dagaalamayaal ka tirsan al-shabaab ayaa jiray wadooyinka isku xira degmooyinka Balcad iyo Jawaar halkaas oo wadooyinka dambe ay ka geysanayeen weeraro ku dhufo ka dhaqaaqa imoonooyin lagu aasay dhulka hoostiisa kuwaas oo gawaarida ciidamada la kacayay sida ay sheegayaan wararka al-shabaab ayaa weerartay tuulo u dhaxaysa Balcad iyo Jawaar waxaana tuulooyinka qaar ka bilaawday xillikan barakacay sameeyeen dadka deegaanka kuwaas oo ka cabsi qabeen lagu dul dagaalamaa al-shabaab ayaa gudaha u galay deegaanada Galooley Isgoyska iyo Ceelgeelow oo shalay qabsadeen ciidamada dawladda federaalka ee Soomaaliya dadka deegaanka ayaa sheegina xaaladda ka soo korodhay wadada isku xirta Jawhar iyo Balcad ay tahay mid halis ku ah amniga guud ahaan ba deegaanadaas maadaama laga cabsii qabo in dagaalo mararka qaar ay dhaxmaraan ciidamada Al-Shabaab iyo kuwa dawladda xaaladda amni darre ee ku soo korodhay inta u dhaxaysa Jawhar iyo Balcad ayaa sababtay in hakad gala dhaqdhaqaaqii gaadiidka isku kala goysho jiray wadooyinka markaasi Jawhar iyo waliba sidoo kale Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya xildhibaan maxamed bashiir qaasim daqaro oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka dowlad goboleedka hirshabeelle ayaa ka hadlay xaaladda amni darre ee ka jirta Jawhar iyo waliba sidoo kale Balcad ee hirshabeelle asigoona sheegay in golaha wakiilada hirshabeelle ay kulan ka yeesheen qaabka loo wajahaya xaaladda amni darre ee timid xilligaani sida ugu dhaqsiya qoraal guddi marka lagu soo diray gobolka hiiraan hawlgalla shaqeeya rabaan ma ahayna kormeer ma rabaan wadooyinku waa xirmeen bulshada hadda hawlgalla ka jiro madaxweyne ku eego hadda wuxuu jiraa goobta dagaalada ka dhacdo jiraa insha allah saacadaha dowla waxaan jeclaan lahay aan jeclaanayaa inay la tahay oo kor noqon doono dhammaan wadada u dhaxayso Muqdisho iyo Jawhar wadada isku xirta Jawhar iyo Muqdisho ayaa sanadadii dambe ahayd mid amnigeeda uu wanaagsan yahay gaadiidka ciidamada iyo kuwa dadweynahana ay har iyo habeen isticmaali jireen hase ahaatee bilihii aan soo dhaafnay way go'een kadib markii dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay dhowr jeer xireen wadooyinka isla markaana ay bambooyin ku weerareen kolyo ka tirsan ciidamada dawladda halka madax sare ka tirsan saraakiisha dawladda ay ku dileen waxaana intaasii xigay in dagaalo ku dhufo ka dhaqaaqa ay ku qaadayeen Al-Shabaab ciidamada dawladda ee wadooyinkaasi isticmaala waxaana bishan ku gudujirnay ET dhamaatay sanadkii 2017 aysan marin wax madaxa ama wax maamul sheegta wadooyinka xiriiriya Balcad iyo waliba sidoo kale Jawhar amni darrada ka timaaday deegaanada Hirshabeelle gaar ahaan caasimadda Hirshabeelle iyo waliba sidoo kale magaalada Balcad ayaa imaanayso xilli dowlad goboleedka Hirshabeelle oo wajahaya dagaal ka dhana xarakada Al-Shabaab Cabdishakuur Maxamed Xasan Telefishinka Caalamiga Hasaab TV Beledweyne.